wafdigan uu hogaminayay wasiirka gaashaan dhiga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta Jubaland iyo waliba kuwa maamulka Jubaland. Soo dhaweyntaasi kadib ayaa wasiirka gaashaan dhiga ee Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaminayay waxay booqasho ay ku tageen xarooyinka ciidamada tababarada uga soconaya xoogga dalka ee duleedka magaalada Kismaayo, isagoona mid u kormeeray guud ahaanba ciidamada ku sugan duleedka magaalada Kismaayo halkaasina tababarka uga soconaya. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad ee Jubooyinka, Ismaaciil Saxardiid Kaadsane. Aan ku soo dhawow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad oo muddo dheer ku soo jiray tababar, halaba sano ah dhimasho iyo qarax iyo darxuma badan ay halkan ku soo martay, una soo dhabar adeegay inay waddankooda laftooda u huraan. Wasiirka gaashaan dhiga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo qudad dheer u jeediyay ciidamada xoogga dalka ee tababarka uga soconaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa uu yidhi: waxaan halkan saaka u nimid nasiib wanaag inaan aragno ciidanka halkan jooga oo ka tirsan qaybta 43aad halkan ay muddo ugu jireen, tababarna ay ugu qaateen, tababarkiina uu yahay gabagabo lana xiri doono haddii allaydmo. Waxaan aad iyo aad runtii macallimiinta ka socota AMISOM iyo macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Itoobiya oo halkan macallimiin ciidamada oo AMISOM ka tirsan ay ka fuliyeen muddo dheer, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka haddii aad hesho tababar, maxaa lagu tababarayaa weeye su-aasha marka ugu horreysa. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, waxaad u tababaranaysaa dalka iyo dadka aad u dhalatay, difaaciisa iyo dhisidiisa u tababaranaysaa. Cabdiqadir Iimaan Dhaqane, Hon Cable TV, magaalada Kismaayo.